بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي با سبحانه وتعالى مهد أردن سقناتي قودهان شعبك جمهورية سومالي لان ملك استوعي جوغان وحلينا هاي رمضان كريم إلهي سبحانه وتعالى بشهر رمضان هاي نقا أقبلو صوم كينا يا قرآن كينا يا قيام كينا يا عبادات كبشا صوردن أي نسمعين إنه إلهي نوحي نكرر جينا إنه inu ilaahay nagu sugo qowlka saabitka ah bisha ramadaan kuwa loo taam yeelo inu ilaahay naga dhigo guud ahaan shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxa aan leenahay mar labaad ramadaan kariim aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda warbaahinta jamhuuriyadda Soomaaliland run ahaantii waxaan maanta xisbi ahaan aan rabnaa inaan ka hadalno waad ogeydeen muddooyinkii u dambeeyay waxa guud ahaan shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland inta aan joogin caasimaduna ay la dareenahayd inta caasimada joogta aad ogeydeen imtixaankii rabbaaniga ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu nagu imtixaamay ee dabkii qabsaday suuqii nawaaheen ee caasimada jamhuuriyadda Soomaaliland ku yaala dabkaasi oo run ahaantii geystay khasaare baaxad leh oo dhaqaale taana Ilaahay subxaanahu wa ta'aala aynu ugu hoggaansanahay qadarka uu noo qadaray dhibaatadaasi ummad muuminiinana aynu nahay waxa run ahaantii aan marka u horeysa Ilaahay baa subxaanahu wa ta'aala u mahadnaqayna mar labaad waxaanu u mahadnaqayna qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland shacabigiisa oo hoggaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadiisa oo habeennimadii dabkaasi dhacay hoggaaminayay Ilaahay fadligiina lagu guuleystay damintiisa iyo baqtiintiisa iyadoo shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland intii caasimada ku dhaqnaydna hadii ay tahay hay'adihii damdamiska hay'adihii waxa weey biyaha iyo dhammaan shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland ay isku kaashadeen damintiisa Ilaahayna inagu garab galay waxaan u mahadnaqaynaa dawladaha waaweyn dunyada iyo kuwa jaarka jamhuuriyadda Soomaaliland la aba oo iyaguna dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo tacsiyeeday masiibooyinkaasi islaam arahaantaasina uu fuud u soo diray sidii indhahooga ugu soo arki lahaayeen wixii dabkaasi noo geystay iyo intii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee madaxweynayaal iyo ra'iisul wasaarayaal ahaydba iyagana waanu u mahadnaqaynaa waxaanan leenahay walaaltinimada iyo dowladnimada iyo sidaad shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qaranimadooda aad ula dareen noqoteen aad iyo aad baan inagaga mahadnaqaynaa marka ay dhacdo masiibo sidaasoo kale ah sida lagu yaqaano masiibooyinka noocaasi marka adduunyada ay ka dhacaan waxaa hoggaanka qabta oo arrimahaasi waxa weeye hoggaanka u qabta waa madaxweynaha dalkaasi leeyahay innagana maanta arrintaasi wixii lagu shaqaynayay habeenkii ilaa iyo markii ay dhacday ilaa iyo saaka oo aan hadlayno lagu shaqaynayay waa hoggaaminta iyo siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland markii lagu guuleystay dabinta dabkaasi isla subaxnimadiiba isagoo xal habeennimadiina tagay goobta subaxnimadiina madaxweynuhu waxa uu tagay isla goobtii si uu ugu soo arko indhihiisa khasaarihii baaxadda lahaa ee dabkaasi geystay. Madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddi hawshaasi gasha oo qaran oo uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xubno ka mid ah xukuumadda iyo dowladda hoose caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland. Guddidaasi si joogto ah iyo ilaa maanta u shaqeynayaan maadaama dabkaasi uu ahaa dab baaxad weyn geystay suuqii uu ka geystayna uu ahaa suuqii ugu weynaa geeska Afrika iyo jamhuuriyadda Soomaaliland. Guddidaasi waxay qaadeen tallaabooyin hor leh oo lagu nadiifinayo isla mar ahaantaasina lagu sugayo khasaarihii uu geystay dabkaasi waxaana ay mar kaste iyo subax kaste iyo habeen kaste ay waxa weeye warbixin joogto ah siiyaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka aynu nahay dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland arrimayna soo waajahaan waxa dawladnimadu ay tahay iyo qarannimaduba in looga dambeeyo
shaqada cida ay xusayso inay qabato. Dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadda madaxweyne Biixi hoggaaminayaana waxay ku shaqaynayaan ixtiraamka hay-adaha dawliga ah ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa shacabiga Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku guuleysteen iyagoo mida inay isku dareen noqdaan, dalkooga difaacdaan, ilaashadaan. Ilaa maantana aynu ognahay shacabiga Jamhuuriyadda Soomaaliland dal iyo dibadba sida ugu howlan yihiin dadka dhibaatadu gaadhay, sidii loo garab istaagi lahaa, loona dhisi lahaa suuqaasi waxyeeladu inaga gaadhay. Intaasi marka laga yimaado, waxaanu ognahay iyada oo maanta dowlada aynaan iskuba afahayn amaba aynaan iskuba diinahayni, inala dareen noqdeen. Waxaa iyaduna ahayd oo sida saxda ay ahayd in axsaabta mucaaradka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay maanta iyaguna shacabiga Jamhuuriyadda Soomaaliland ay la dareen noqdaan oo ay barbar istaagaan. Taa ma ay dhicin. Waxaanad ogtihiin goobta masiibadu ka dhacday inay caadaysteen inay markasta intay tagaan ay sawirrana ku soo galaan, khudbadana ka soo jeediyaan, eedeymo aan loo meel dayin oo maantana ay tahay maalin eedeyn aanay ahayn ay markasta halkaasi kaga soo hadaaqtamaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay runtii. Waxaa u dambeysay shalay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro oo suuqaasi waxa weeye arrintiisa shir jaraa'id ka qabtay, kuna tilmaamay in arrintaasi la siyaasadeynayo. Xaashaa baanu leenahay, arrin la siyaasadeeyay ma jirto, lamana siyaasadeynayo, cid siyaasadeyn kartaana ma jirto. Adiga laftirkaaga in aad siyaasadeysana ma aha. Waxaanse kuu soo jeedinaynaa adiga oo muddo dheer ahaa 12 sano guddoomiyihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland, in maanta dowladnimada Jamhuuriyadda Soomaaliland, dowlad sare iyo dowlad dhexe iyo dowlad hoose, ay intuba ay wada qabanayaan shaqo qaran oo aan lagu kala duwanayn. Marka waxaanu kuu soo jeedinaynaa run ahaantii masiibadaasi dhacday ma aha mid maanta wax laga farfaro, mid wax laga baarbaaro ma aha, mid eedayn laga soo jeediyo ma aha, adigana kufkaaga ma aha, kuumana wanaagsana in aad iska dayso iyada oo maanta kumayaal iyo kumayaal ay maanta shari qani ahaa maanta ay fuqaro yihiin oo shalay toole maanta zaka bixinaya aanay maanta zaka bixinaynin, in aad waxa weeye arrimahooga aad waxa weeye shacabiga Jamhuuriyadda Soomaaliland ee midaysan aad ku kala qaadqaado oo aad ugu kala abtirisaayi meesha may oolin mana qabato. Waxaana ku leenahay gees ilaa gees ayaad Jamhuuriyadda Soomaaliland mustaqbal aad ka rabtaa. Ma aha waxa weeye kiilomitiro kooban oo caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ku yaalla oo masiiba ku dhacday in aad waxa weeye kala qaadqaado oo aad shirar jaraa'id iyo siyaasadeed aad ka qabato. Run ahaantii shacabigana kama qabato, dowladnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Soomaalilandna kama qabato. Waxa kale oo iyaguna goobtaasi booqday, indhahooga ku soo arkay madaxda ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo qaarkoodna ay ku yabooheen waxa weeye qaadaan, taas oo aan u aragno sharif iyo in ay garteen mas-uuliyaddii dalka ka saarnayd iyo shacabiga ay berri toola rabaan inay cod ka helaan oo lagu aamino inay 10 sano noqdaan xisbiya qaran. Iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Suuqaasi shaqada ka socota waa shaqo maanta Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan gees ilaa gees indhaha lagu hayo. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa madal la markhaati baa la dhigtaa, masaajidna dhagax baa la dhigtaa. Maanta suuqa waaheen waxa ka socota midnimo, qarannimo iyo shacabiga Jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo si mid ah oo wadajir ah ummadooda u garab istaagaya, danahoogana ku qabsanaya, suuqoogana ku dhisanaya, adduunyadana tusay midnimo, shacabiga halgamayana ee horeyna u halgamayna. Aad iyo aad baanu leenahay, Ilaahay garabkiina ha istaago, qarannimadiina taabagalka noqotayna Ilaahay hayni xafido. Marka dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland arrinta maanta dhacday, dowlad sare, tu dhexe, tu hoose, kuma kala duwana, shaqo keliya hatana la wada qabanayaa oo ah
gurmad iyo dibudhis iyo taakulo iyo in qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland halkii uu marayay dhaqaale ahaan inuu kor uga sii socdo mooyaane aanu hoos uga daadegin. Waxaynu la soconnaa guddida madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u xil saaray shaqada suuqa waaheen inay qabteen shaqo baaxad leh oo ay ku sugayaan dadweynihii halkaasi ku waxyeeloobay xoolahoogu. Marka u horreysa waxaa la sugaa dadkii khasaaruhu gaadhay si loo ogaado dadku in aanay isdhex soconin oo qofkii xoolo ka gubteen iyo hantii aanu mid kale oo aanay waxba khasaare gaadhin aanu ugu soo dhex dhuuman. Way sugeen, wayna wadaan, waxaana hadda socota nadiifintii suuqa. Waxayna guddidaasi diyaariyeen 6 suuq maadaama aynu ku jirno bishii tijaarada, bisha Ramadaan aynu ku jirno, ay ciidi nagu soo dhowdahay haddii Alla qadaro, si markaasi dadkaasi aanay raysamaalka ogii u cunin in waxa weeye taakulo la xadla lala gaadho, dowladnimada iyo qarannimadana ay tahay in la hoggaamiyo dadka. In guddidaasi ay sameeyeen 6 suuq oo 10 bisha loo furi doono dadkaasi si ay ganacsigoogii u sii wataan, suuqana shaqadiisu ay u socoto. Aad iyo aad baan u xisbi ahaan guddida heer qaran ee suuqa waaheenna anugu mahadnaqaynaa. Run ahaantii waxaynu ognahay iyaguna in dowlado waaweyni ay Soomaaliland wufuud u soo direen si taakulo dhaqaale loo soo gaadhsiiyo. Waxaynu la soconnaa in iyaguna ay maalmahan u dambeeyey ay jirtay lacag waxa weeye adduunyada inooga timiday oo hore u qorshaysnayd oo difloma loogu talagalay oo ay jidgooyo u galeen waxa weeye dowladda farmaajo ay u gashay. Ilaahay faldigiina dowladihii deeqahaasi awalba ugu talagalay jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka furfureen, iyaguna ay si toosa jamhuuriyadda Soomaaliland deeqihii loogu talagalay ay u soo gaarsiiyeen. Waxa kale haata ee damiirka iyo dadnimadu ina faraysaana ay tahay in aan la siyaasadeynin marka ummadda muslimiinta ihi diiniyana ay diintu noo sheegtay inay hal jid oo quraata ay yihiin. Waxaynu ognahay shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoon faan ka dhiganaynin inay u gurmadeen walaalahooga Soomaaliya marar badan oo fatahaado iyo abaaro ay soo waajiheen, iyagoo qaran kale haata ah oo isku dareen ah ayay arrimahaasi waxa way waajiheen. Waxaa nasiib darro weyn ah in mucaawimooyin caalamiya oo dowladda Soomaaliland ay kala sinayd dowladda Soomaaliya in aad siyaasadeysaan, anad ummadda u sawirtaan inaad iyagu lacagtii miisaaniyadiina aad ka bixiseen. Lacagtaasi waxaanu ognahay inay tahay lacag sugan oo horumar loogu talagalay. Keli haata ay ku jirto waxa weeye lacagta halka milyaneed idinku sheegteen ee aad ka bixiseen waxa weeye miisaaniyadiina. Waxaa kaloo dhan waxaa loogu talagalay waa horumarka jamhuuriyadda Soomaaliland. Hay-adaha qaanuuniga dowladnimada jamhuuriyadda Soomaaliland ee shaqeeyana ayaana iska leh waxa weeye waanan ognahay kuwii shalay toole lahaa waxa weeye inaan adduunyadu caawinay Soomaaliland ee xamar joogay iyo kuwa kale ee lahaa war xaq bay u leeyihiin jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuuga inay helaana. Aad iyo aad ayaan labadaana u kala ognahay kuwii shalay toole afka waxa weeye dadka duubanay ay doorteen ee maanta Soomaaliland xabiib iskaga dhigayana aad baan u ognahay halkii Soomaaliland ka taagan yihiin. Soomaalidan waxay ku mahmahdaa ninka ay xiiraya iyo ninka igu xagaya waan kala aqaanaa. Guud ahaan gurmadkaasi meel wanaagsan buu marayaa. Shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u sheegaynaa in maanta dowladnimada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadda maanta joogtana kalsooni ay shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland ku qabaan. Waa xukuumaddii u horreysay, xukuumadda madaxweyne Biixi ee cashuurta ummadda ka maalgelisay 2 doorasho. Halkaasi ayaa ammaano iyo waxa weeye maanta dowladnimada jamhuuriyadda Soomaaliland sida u socon lahayd ay xukuumadda maanta joogtay ay waxa weeye ay maraysaa. Arrintaa maanta waaheena masiibada ay nagu dhacdayna waxaan shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland u sheegaynaa midnimadooda ay ku waajaheen
ay iskaga garanayaan kuwa tashwiishka ku furaya ee aan rabin in arrimahooga waxa weeye la siyaasadeeyo midnimadii naas ayaa inoo ballana waxa weeye qarannimadiina aad ilaashanaysaan ayaa inoo ballana aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.